nabadgelyo isbar inaad keliga ahaato, qofnaha ka barin inuu ku daryeelo, qofnaha ka barin inuu ku gacan qabto, qofnaha ka barin inuu kula hadlo, qofnaha ka barin inuu ka dhigto qofka koobaad ee noloshiisa. Hadday ku doonayaan oo ay la jirkaaga doonayaan, iyagaa samayn doona arrinka. Ha u ogolaan dadka inay mudnaantaada nolosha naqdaan markaad adigu tahay doorasho iyo qof ay ku danaystaan oo keliya. Ha isku dayin inaad qabato qof raba inuu ka tago. Qofnaha ku barin inuu kula